warwaadigan kashkashdayne kelmaddaad mar tiraahdo midi kaabil ahayd kolna aan oranayni ma kaftankii karamaane kulmiyad ku barbaartay qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaayo taadahay ku kabix kurudanan kolkooda hooy kurbadii ahayd sheegado boowe kolkan geela u heesno aad dameera kaxayn nuu dadkan la isku kabaayay midba koonaha jooga adeer isku keenay aga eega maanaga isku maana maxaad kayga ku diidi dadku waa kala maan kulmiyana midaysay horta sheekadan kala maana maxaad tiiriya may erti midii midaysay maahino arooda aniga waxaan dhihi lahay adduunyadaad arkaysiin kaalmo waaye beeraha kawaawaha u kaalmo waaye kiligana biyaha u kaalmo waaye naagahana kuusha u kaalmo waaye kalamaanna dadka u kaalmo waaye kulmiyana karboonadii dadka waaye idinka karboon haddiid aqoonin tooshkii dadka waaye gooyow guriga ha nagu duminile waxaa kaloo la yidhi ilaahiina weeleeyayo waanu kuu wacane walwalkiiyo colaadahan batiyo ohintiyo wayda waa warayda iyo qayladda waana dami weyday weerarada isdaba jooga iyo waardiyala'aanta wadka lama difaacay haddaan ciidamo u weynay madaxdiiyo wasiiradii xilkiiyo wacadka noo qaaday mar haddaysan weel buuxsashiyo lacag ka waantoobin mid walbana naftiisa u wabxoo waajib gudan waayey ilaahiina weeleeyayo waanu kuu wacane adaan nabad ku weydiisaniyo dawlad waafiyahe waddankiiyo dadkiisaba adaan kuu wakiishadaye waynuu fidnada naga dulqaad waaxidaa tahay wayna waahido waddankeenno samey nin walbo waddanka wax ku dhaama male nin walbo waddanka wax ku dhaama male horee kale maana war ma haysaane warkii hore war soo dhaaf wax kalaa dig soo yiri ma cirkay ka soo dhaceen cirka haddii lagaaga soo dhacayo haddii dhulka lagaaga soo baxaba wixii ku dila kuu darna aroo waxa maad ka wadaa sida u duufaaya damo warrinkii tal difaaca iyo cadowgan duurka hogu tago geedka dhexdiisa noogu batay nine waxaa hore loo yidhi fulay ushiisa kal warwarkaan laga dhexgelinin dhegaysta maalin kasta inaan ku dhegansano muu howlana waxa noo sheeg ciyaaw war soomaali dhegaysiga ka soo haray wax dhegaysa war dagoonkanow soomaali hoob is dhegaysadaas dhibkunba ma dhiifadna war horta warkan dhaga suga waa nala waalateene arya adaa waalan kalidaa waalana wareer waaya ha lagula waashana waajib waayo war waa lii waajib maahanana dhegaysanio waxaa la yidhi masiibadii dhacday ee kiskontarool imaaraadkaas soo abaabulo ka dambeeyey loorkus baasada ka sheenan jiray bam ka sheenay war bamkaanu loor waa ka weynaa iyo kiintaal beenna dhegaysomasaasuu keenay xaabayaalhe war dad wax maqlaaya ma tihiini calaa kulli xaal imaaraadkaa ka dambeeyaa la yidhi masiibadii dadku ku baaba'ay waxaana la yidhi amuuraan maqlayaaye imaaraadka carbeed ayaantan arrintoodu isir weerar miya aryanaha waxaan maqli jira warowtanina waa yaabe ma taasaad keenteen warnimayo hadda koor nin reer baadiya oo iska jaahilaha aroortii seexday markaasaa wadaad wuxuu yidhi war ka kooxo fiko shaydaana kabda ku saartay markaasuu wuxuu yidhi anaa og dhaxantay hayso wallaahin kabadii saarnayn aaniyo shaydaanka isugaana diraysaay beentaan iska day wadaadow hadda marka warkan ciddii soo tabisa annagiyo imaaraadka isugaana diraysaaye beesha caalamka iyo waddamada danaha naga leh ciyaarta ha naga daayeen shacabka soomaaliyeedna banooni ay ku cayaaraan yaanay ka dhigan baabuurkii loogaa wacdalaan imaaraad wadine war war ma haysiina warkan waxaa qoray wargeyska soo baxa turkiga waxaana la yidhi imaaraadku ujeeddada uu ka lahaa waxay tahay maadaama shaqaale turkiyaho ku dhinteen in howlaha turkiyaho ka wada soomaaliya lagu carqaladeeyo warkaasi waa suuragal laakiin macquul maaha abwaan cali barre xuseen waxau dhihi jiray adeer arrintaasu maqbuul maaha waxaan maqli jiray saansaan ku gud saxan saxan ku gud marka hadda kaho qaricii boosaasa ka dhacay waa tii lagu eedeeyo inay qadar ka dambaysay middaanna warkaasaa looga jawaabayaan u maleeyaaya yaa ambaroy siyaasiyad lagu geel beele ihida waa la yaabay waryaadi maalin alla soo geliya murug iyo daldalleed meesha ku asinan nugu kale wada meesha aryaada kaylo ma rabee waxaa la yidhi yaxaas ruux yaqaanoo ma jira loo yasirayaaye yurna bahalkii kaa yeelayaa lagu yidhaahdaaye ka yaboohi geel yurub ninkii dhahaya yeelkiis waryaada
dadka kala kahayn inay isu keena aniguna nin xisaabta maayaan ahoon xumaha moogeyna xoolana malihi xamarna wees xaajo gara weyna mase gawaayaade abdullow heyta isku dhaaftay wardantiisna maana qow waa doqon dalkiisa ninaa u shaqayn waa doqon dammaati halayd ka tixe wariyaga qabo